dulle waa la qabaa dadka iga horreeya oo dhan anna waa soo dhaweynayaa soo dhowow. Intaas kadib waxaan isugu imaanay soo dhaweyntaas kadib taageerada shirka mudulood ee ka dhacay xamar 23-ka bisha caawana hordhac waaye waa soo nidaadeen mudulood mana noqon doonaan insha allahu tacaala. waxaa kiciyaa rabaa marka inaan u sheego bulshada facebooka iyo meelaha ka wada hadlaayo oo wada qaylinaayo niman wadaada aan u maleeyo qaylinaayo arkay niman ugaasi iyo wax sheeganayo qaylinaayo arkay wax aan qaylinin maaha markay ummaddaan kaceen. sababta maxaa waaye? sababta waxaa waa aan ku dhuuqo adigan iska joog meeshaada ma soconayso. waxaan rabaa marka inaan ummadda gaarsiiyo sababaha kiciyay Cali Mahdi Maxamed oo hadda aad ogtihiin da ah oo aan siyaasad iyo mansab ka rabin Soomaaliya dhaqaale aan ka rabin oo in ku filan Ilaahay uu siiyey sababta maanta ka qaylisiisay hadalkiisa kontekstiga markii lagu fiiriyo waxaan u qaadanay inay tahay danta ummaddan mudulood oo aad loo gabay oo baaba'day min dhulkay ka soo imaadeen ilaa iyo Muqdisho. marka insha allahu tacaala Cali waxaa ugu bishaareynaynaa inaan uraaga noqon doonin kana hoos mari doonin waa ugu bishaareynaynaa. waxaan ka xishoona wax badan inaan qabiil ka hadalno ninkii raxaweyn oo dhahay reer baadiyenimo waa saasaan aaminsanayn kulligeed. markaan nin intellectual ama wadaad ah oo soomaali ah oo mudulood ka soo jeeda oo qabiil sheegaya weligeed lama arkin waa ka xishoon jireen maanta waa ka xishoonweyna. sababta maxaa waaye? soomaaliya waxay wax ku qaybsata qabiil 4.5 siyaasadda waxaan ku qaadanna 4.5 puntland marka la lahaayo iyo galmudug marka la lahaayo baay koonfur galmudug marka la lahaayo waxaasoo dhan waa qabiilo deegaankood waa deegaankeenna wuxuu dhex galay deegaankii dowladda dhexe ee deganeed deegaanadeennii kaleeto dhan iyo danteenni iyo dhan waxaan u hurnay soomaalinimo. soomaalinimadu waa ku dhimanna waa ku baaba'anna cid walbana gurigeeda xaarata waxaan rabnaa mar gurigeen inaan xaarxaaranno dan kale ma jirto. waxaan rabnaa markaan aragnay islaamaha ku dhalaaya Muqdisho jidka oo dhagaxyo la dhigdhigay markaan aragnay ilmaha da'yarta oo maalinba la xirxiraayo la dilaayo jidka yacni taliyaha booliska soomaaliya marka la magac weyn waaye broad name waaye laakiin wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho keliya. baydhabo kama shaqeeyo Puntland kama shaqeeyo Jubbaland kama shaqeeyo taliyaha booliska soomaaliya sax xamar ka shaqeeya taliyaha nabad sugidda soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa xamar madaxweynaha soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa xamar waxa la xirxirayo la dilayo lacagtooda la cunayo la baabi'inayo dadkan waa ma ka xishoonayn inaan ka hadalno. marka waxaan rabnaa marka oo caawa aan isugu imaano oo aan ku taageerayna mudulodnimada inaan helno xuquuqdeena keliya jidka oo dhagaxa laga qaado mataalibta mudulooda ka mid tahay xurriyadda qowlka oo aan dadka ma taqaanaa la sheeytaneynin oo facebook imeelba laga caynin qofkii xurriyadiisa ka hadla xasan shiiqa joogi jiray waa lacay jiray ugaaskaan maanta qaylinaayo wuxuu yiri gabar aan ku seenayna nagatag anaga ma dhihi karno dowladdan dalkeennii dhiibtay afar dekadooda wuxuu dhahay abi axmed waa kugu yartahay afar dekad u saxiixay weli wuxuu sheegay inay ku yartahay kenya loo kaxeeyo loo dheelmiyo habeen madow wuxuu ku leeyahay ma naqaano jayna badda lagu leeyahay gaaska iyo dhulka wixii yaalla oo galmudug ilaa iyo shabeella hoose ay u badan tahay iyo Jubbaland oo qaybo kamida iyo saxiixaya oo maanta la rabaa in la qaybiyo waxaasoo dhan dhaxalkii dadkeena waaye wax badana horteena ku qaybiseen wax ka soconaayo mala ma yeelayna. waxaan rabnaa marka inaan hadli karno oo aan ku hadli karno xurriyadda qowlka bini aadamka oo xaq u leeyahay dalkan dimuqraadiya waa la dimuqraadiyada anaga dhiibnay laba madaxweyne oo soo maray oo mudulood ahaa gacmaha ka qabtay markuu imaanayay farmaajo alamasta hadalkayga iga dhumaysay. mataaribta aan rabno waa kooban yihiin waxa waa dhagaxaas oo dhulka laga qaado xurriyadda qowlka oo la sameeyo Muqdisho maqaamkeeda oo la sugo doorashada la galaayo oo aan ognahay meesha loo galaayo hal sano ayadoo ka dhiman tahay iyo ka yar oo baarlamaanka aan ognahay inuu dhacayo Oktoobar sanadkan in la yiraahdo waxaan qaadaynaa cod iyo qof waxa waaye dadka maskaxdooda lagu ciyaaraya waa ka weynaada in cuquusheena lagu ciyaaro suurtagal maaha maanta 3 sano kadib markaa xukunka hayseen inaad dhahdaan cod iyo waxaan sameynaa adigoon u diyaarin meel dhulkeenoo dhan waxaa haysta shabaab
meel seejal dhigi kara ma laha. Xamarti waxaa tiraahdeen waa caasimada anaga waa la wada leeyahay, lama wada laha. Sida u sheegay maxamed xasan doob waxa waaye my mother town waaye, meeshii hooyada ee igu dhasheen ku dhashay waaye. Nin kasta meel uu leeyahay meeshiisi uu tagaya waana xaarxaartay anaga halkaana xaarxaarinayna. Dadaa nala degan sida Marooko u sheegay. Laakiin waxaan dhahnay caarada umahay markii horaan dayacnay dagaaladii siyaad barre markay dhacayeen ilaa inta ka dambeysay aan waxaan dayacnay intii nala deganayd xuquuqdoodii. Annagaa dayacnay, waxaan u dayacnay dan Soomaaliyeed tee miyay gabna markii Soomaali waxa dhaadatiisa daryeelaa tu kale ku daro. Waxaan rabnaa aan soo istaagna inaan teena daryeelno dadka nala degan aan la dulminin, dulmigan aan ka qabanno wax kale ma aha. Marka ama sheekh iska dhig ama omorian iska dhig ama wadaad iska dhig ama social media maalin walba ka qayli lacag lagu soo siiyo, waxaan leenahay ma yeelayna waana soo kacnay canshuurteenna gabdhaheedna in jidadka looga xerxero wiilasheedana lagu laayo kafaakum intoora idinku filan. Hoteelada aad degan tihiin oo muxuudin darbooyna uu sheegaayo waxa waaye dadka degan annaga waa inaad deganaataan raalliya kana waan rabnaa. Laakiin bil ixtiraam in laas ixtiraamo aan laysku xadgudbin. Xasan sheekh markuu joogay, Shariif markuu joogay, qof walba waa caytanaya meesha rabuu tagaa soo rabuu yeelaya. walaalkii cabdicasiis oo maanta dan sheegtay meeshaan, xasan sheekh markuu joogay waddanka waa tagaya waana caynaya. maanta ma tegi karo. xoog wadaniyiin iyo dadaal la samaystay oo dadka lagu baabinaya waa la soo wada cararo, qof hadli karta malaha. xorriyadda annagaana laga annaga naga bilaabatay inay socotaana rabnaa. haddayna xorriyad soconaynin, xoog annagaa ku haysanayn adiga nagu ma haysanaysaan leenahay dowladda joogta marka. marka waxaan leeyahay siyaasiga, wadaadka, dadka intellectualka ah, qabaa'ilada, qof walba oo xamar ku dhashay oo Beizaani ay dhahay Beizaaninimu waa dhammaatay dalkan 4.5 wax ku qaadanaya. 4.5 kaaga meesha aad uga aadan tahay ka difaaco. haddaadan ka difaaco karin almiin dadkaaga ka aamusa, hor istaagin. aad aa u mahadsantihiin. waqtiga waa gaaban yahay.